أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال أمير المؤمنين في الحديث الإمام البخاري عليه رحمة الله: باب إذا أقبل أقبل جميعا وإذا أدبر أدبر جميعا. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أسامة بن زيد قال أخبرني موسى بن مسلم مولى ابنة قارب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه ربما حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: حدثنيه أهدب الشفرين أبيض الكشحين، إذا أقبل أقبل جميعا وإذا أدبر أدبر جميعا، لم تر عين مثله ولم ترى. ودرس دينها أنا كبرنا يعني علمي بحديث النبي عليه الصلاة والسلام قرأها كتاب كياها الأدب المفرد ودرسي لحي لباطنات وعنك بالأوانا يا بابك بقل تضوئي لباطنات. وحيري مصنفك رحمه الله: باب إذا أقبل أقبل جميعا وإذا أدبر أدبر جميعا. باب هذا كان باب باب واية إذا أقبل رسولك هدو قابلاي أقبل رسولك وقابلاي جميعا حال ويهيكيلا وإذا أدبر رسولك هدي ودبر جيدين عيانا أدبر رسولك ودبر جيدين أي جميعا حال ويهي كيبا. مصنفك رحمه الله ترجمة وقوع دينا يا هدي النبي عليه الصلاة والسلام يا آداب النبي عليه الصلاة والسلام واستعمال جريدتك مركو لكل ما يقابلها يعني وقوعها نبي dadka markuu qaabilaayo asagoo dhan soo wada qaabilo markuu u dulgur jeedinayana asagoo dhan u dulgur jeedinayo bimacnaa ma ahayn markuu qofka la hadlaayo inuu jirkiisa qayb ka mid ah oo keliya uu qaabilinayo kaannamaa qof ka jeesanaya camal asagoo ah ma uusan qofka la hadlaynin maxaa yeelay qofka markuu kula hadlaayo aadaabta la rabo inaad kula dhaqanto waxa weeyaan inaad qaabisho ood eegto oo qaalabkaago idil asiga aad u jihayso aad dhegaysato aad la hadasho aadaabta dadka lagu qaabili ka mid tahay meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam قابلات ودتك قابل الجري إيو فرفرنان تأودتك وفرفرنان جري إيو وهلين تأودتك وهلين جري إني أهيد مثل ما يستران إني أهيد حتى قفك مكو أسيق الله هدلاي أما قفك مكو نبي الله هدلاي ما أصنعه كأنما قف كجي سنع يا عم محايل أرنت أسوح المرسين إن قفك فلولي سنعيسي أما أطفك الحقير يسيب بي موتسي نيسا وحي موجنيسا احترامك أطفك احترام يسيب إنو يري هاي بي أرنتا موجنيسا وحسدو كالي ميشا لغا قادنا يا نبي عليه الصلاة والسلام سعود كيسا إنو أها سعود كاملة إنو أها سعود كفر قلق الله هي فضيل هي وحن الله بحنه يعني مركو سو قابلاي يا مركو دبر جيدين عيبا يعني سي أود أي كجرتو أي كالسوني كجرتو أيو كسو عناي وما كسو لابانا يا هدنا سيدا صوتا وحاكا لا لقا قادانا يا هب اسمات كجر كيسا يا نشاد كيسا
iyo nabadgalsanaanta jirkiisa uu ka nabadgalsanaa cillado iyo inuu ka fogaa wahsiga iyo cajsiga, yacnii sidaa inuu ahaane way ka muuqanaysaa. Saddexdaa macnaba marka tarjamada way shamlinaysaa markii la fiiriyo. Wuxuu yidhi marka, qaala almuallifu raximahu llah, xadaanaa bishr bnu muxamed baa noo waramay. Bishr bnu muxamed almarwazi saduuqun rumiya bililjaa. Qaala, wuxuu yidhi bishr bnu muxamed, akhbaranaa cabdullaahi baa noo waramay, cabdullaahi bnu lmubaarak, waan garanaynaa, firqatun faqtun faqiihun jawaadun jumicat fiihi khisaaru lkhayr. Qaala, wuxuu yidhi cabdullaahi bnu lmubaarak, akhbaranaa usaamatu bnu zayd baa noo waramay, usaamatu bnu zayd alleythi saduuqun yahimu. Qaala, wuxuu yidhi usaamatu bnu zayd, akhbaranii muusa bnu muslim baa ii waramay, muusa bnu muslim maqbuulun min attaabiciin, mawlaa ibnati qaarid, ibnati qaarid mawlaheedana ah waayida addoonkii ay koraysay. can abi hurayra ayuu nooga waramay radia allaahu canh, abi hurayra xaggi annahu aba hurayra rubbamaa waxaa la arkaa xadaha abu hurayra inuu ka sheekeeyo can annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggi oo fayaquula uu yidhaahdo abu hurayra, xadaaniihi xadiidkan waxaa ii sheegay ahdaru shukrayn, labadiisa xirib midka ay waaweyn yihiin baa ii sheegay, abyadu kashxayni labadiisa bog ama dhinac miday cadcad yihiin baa ii sheegay. idaa aqbala, markuu soo qaabilaayo, aqbala wuu soo qaabilaayo, jamiican xaal uu yahay mid dhan, wa idaa adbara buu dubur jeedinaayana, adbara waa dubur jeedinaayo, jamiican xaal uu yahay mid dhan, lam tara caynun il, ma aysan arag, midlahu asigoo kale, walan taraahu asigoo kalena il ma arki doonto. Abu Hurayra baa wuxuu dhihi jiray, uu yidhi mararka qaar xadiid buu sheegaya ama xadiid buu rabaa inuu sheego, markaasuu leeyahay xadaaniihi ahdabu shukrayn, xadiidkan aan hadda sheegay ama aan sheegi doono waxaa ii sheegay labadiisa xirib midayu midkay waaweyn yihiin baa ii sheegay. Xirbaha waxaa loo jeedaa timaha oo ka soo dhalanayaan indhaha galalkoodii, indhuhu waxay leeyihiin galal maqaaro oo ku daboolan kor iyo hoos, timaha marka galalka indhaha ka soo dhashaan wuu ka waaweynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, timo waaweyn oo qurux badan buu ku lahaa indhaha galalkoodii iyo sumiyihiisaba indha aada u qurux badan buu lahaa iyo timo qurux badanna indhihiisa way ku yaaleen. Marka waxaa ii sheegay xadiidkan indhihiisa galalkooda timahooda midka ay waaweyn yihiin baa ii sheegay, saasoo kale uu dhahay, yacnii tilmaan uu nabiga ka bixinayo waaye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ii sheegay hadalkan labadiisa dhinac ama labadiisa bog midka ay cad yihiin waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ii sheegay, sidaasuu dhihi jiray Abu Hurayra mararka qaar. Marka wuxuu intaa marka raaciyey Abu Hurayra inuu ka soo guuriyey ninkani Muusa bnu Muslim la yidhaahdo, inuu yidhi Abu Hurayra rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu qofka soo qaabilaayo dhinac ma uusan ku soo qaabilaynina, isagoo idil baa soo qaabili jiray qofka, wanaagga marka mulaaqaadkiisa iyo imbisaadkiisi ayay muujinay, hadduu dubur jeedinayana isagoo dhan baa dubur jeedinaya. Saasuu ahaa xagga la kulanka bulshada markii laga fiiriyo, xagga socodka markii laga fiiriyana saasuu ahaa socod israacsan
ayuu soconayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu ku soo qaabilayay iyo hadduu sii soconayaba socodkiisa socod la fahmi karo muctadil ah, oo hadduu iqbaal samaynayo iyo hadduu idbaar samaynayaba isku dhexyaac uusan ka jirin buu socodkiisa ahaa. Idaa aqbala aqbala jamiican wa idaa adbara adbara jamiican, macnahana marka xadiidka uu shamlinaya. Sidoo kale haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam xibnihiisu xibno hagaajisan ka kala baxsan bay ahaayeen, oon dhaliil iyo ceeb aan lahayn, nashaadna wuu lahaa jirkiisa, wahsi iyo cajsi ma uusan lahayn, wuu dhaqaaqayay marka hadduu dub urjeedinayay iyo hadduu ku soo qaabilayay intaba wuu ahaa. Tayib, intaa marka wuxuu raaciyey il ma aysan arkin buu yidhi asigoo kale, laana wuxuu tilmaamay inuu lahaa weji qurux badan inuu lahaa buu tilmaamay, oo ahdabu shukreen abyadu kashxeen, yacnii midab qurux badan, weji qurux badan, jir qurux badan inuu lahaa intaba wuu tilmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi il ma aysan arkin asigoo kale, maxaa yeelay quruxda bani aadamka la siiyey qofka ugu quruxda badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. xayawaanaadka ilaahay u abuuray bani aadamka ugu qurux badan, bani aadamka asigana wuu kala qurux badan yahay. bani aadamka marka ugu foosha xun wuxuu ka qurux badan yahay xayawaanaadka kale, midka ugu quruxda badan buu ka qurux badan yahay. bani aadamkii quruxda mustabaha ka gaaray uu ilaahay ka gaarsiiyey ayuu ugu qurux badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. walidaa marka wuxuu leeyahay il hore ma aysan u arag asigoo kale, mana arki doonto asigoo kale. saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. marka atharku waa athar saxiix ah. wuxuu soo qaaday marka Jilaani taqriirka hoos, lam tara caynun mitla walam taraa, xasaan ibnu thaabit hadal uu yidhi oo nabiga uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga ee shaacirka ahaa, wuxuu yidhi wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin ka annaka qad khuliqta kama tashaa'u. wa axsanu minka, wax adiga kaa wanaag badan nabiyullaahi muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, lam tara qadu, hore ma aysan u arag caynii aniga ishiida. wa ajmalu minka, adiga wax kaa qurux badanne lam talid innisaa, naawuhu ma aysan dhalin buu yidhi. khuliqta, waa lagu abuuray adiga nabiyullaahi muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, mubara'an, xaal adiga oo lagaa beri yeelay, min kulli caabin lagaa beri yeelay, wax ceeb adigoon lahayn baa lagu abuuray. ka annaka, waaba adigoo qad khuliqta lagu abuuray, kamaa tashaa'u, sidaad adiga doonaysidba lagu abuuray oo kale. saasuu yidhi saxaabiga xasaan ibnu thaabit radiyallahu canhu. tayib, sidaasay marka saxaabada ay nabiga u ammaani jireen calayhi salaatu wasalaam. baabun almustashaaru mu'tamar, almustashaaru midka lala tashaday oo lala shuureeyey, mu'tamanun waaye mid la aaminay. tarjamadan marka waa khabar oo bimacna alinshaa, yacnii qofka mustashaarka ah oo lala tashaday oo lala shuureeyey waxaa waajib ah inuu noqdo qof amiin ah oo la aaminay, naasix ahoo daacad ah, qofka la shuureeyeyna daacad u ah. maxaa yeelay qofka mar haddii lala shuureeyo, la shuureynta asiga lala shuureeyey baa waxay naqanay mas-uuliyad bay naqanay, ammaano weyn bay naqanay. waxaa waajib ku naqanaya marka qofka asiga la shuureeyey inuu daacad u noqdo, waayo wuu aaminay, sirtiisuu ku aaminay, khusuusiyaadkiisuu ku aaminay, naseexadiisuu ku aaminay, wanaagga inuu tusiyuu ku aaminay. marka qofkii adiga kula tashado waa qof ku aaminayoo sirtiisa kugu aaminay, arrimihiisa gaarka ayuu adiga kugu aaminay, dadnimuu adiga kaa soo doonay, wuxuu rabaa inaad jihayso,
dhanka wanaagsan oo asiga maslaxadiisa ay ku jirtay inaad ku jiriiso. sidaasaa marka waxaa ku tahay qof mu'taman ah oo la aaminay, qofkii la aaminayna marka inuu wax khiyaano ma ah, ammaanadiisa inuu guto wa. xataa hadduu cadowgaaga yahay qofka, hadduu kula shuureeyo, looma sheego si qaldan, maxaan idhaahdaa talo qaldan lama siiyo, talo wanaagsan baa la siiyaa. ayib, marka qofka mustashaarka inuu yahay qof mu'taman buu tilmaamayaa xadiidkan. qaal baabkan sidaasuu tilmaamaya, waxayna ka mid tahay runtii aadaabta shariicada, shariicada aadaabteeda oo ay nafarayso, waxaa ka mid ah qofka mustashaarkoo lala tashaday in ay waajib ku tahay ciddii la tashatay, muslim iyo gaal cidduu doonaba ha ahaadeen, inaadan u sheegin talo qaldan, inaadan siinino talo wanaagsan oo masiirkiisii hagaajinaya inaad siiso. ayib, qaala almuallifu, muallifka wuxuu yidhi abu cabdillaahi muxamed bnu ismaaciil albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa aadamu, aadam baa noo waramay, aadam ibnu abi iyaas, fiqatun caabidun, qaala wuxuu yidhi aadam, xadaanaa shaybaanu, abu mucaawiya shaybaan ninka la yidhaahdo, kunyadiisana abu mucaawiya, ninkaasaa noo waramay, shaybaan ibni cabdiraxmaan, ثقة صاحب كتاب قال وحي للشيبان حدثنا عبد الملك ابن عمير بانو ورمي عبد الملك ابن عمير ابن السويد ثقة فصيح عن سلامة عبد الرحمن حجيبون النوغة ورمي ثقة مكثر من التابعين عن أبي هريرة حجيبون النوغة ورمي رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة وحي qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi liabilhaythami, abilhaytham ninka la yidhaahdo wuxuu u yidhi abilhaytham ibni tayihaan ibni maalik alansaari alowsi, ninkaas buu nabiga ku yidhi hal laka khaadimun, khaadim mukuu sugnaada buu yidhi, adeege ma qabtaa, addoon kuu adeego ma qabtaa. su-aashaasuu abilhaytham nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. sababta marka su-aasha uu u weydiiyeyna waxay ahayd maalin maalimaha ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigii buu ka soo baxay baahi daraaddeed. sayidina abubakar buu la kulmay asigana, isagoo baahi daraaddeed guriga uga soo baxay. sayidina cumar baa haddana la kulmay, asigana baahi daraaddii buu guriga uga soo baxay. adduunka dadka joogay, dadkii ugu qiimaha badnaa waxaa guryaha ka soo saaray joog iyo baahi. markaasaa waxay soo aadeen ninka la yidhaahdo abilhaytham ibni tayihaan ibni maalik alansaari, gurigii bay soo aadeen. xilligaa marka guriga wuu ka maqnaa, isaga markaa ari buu ka qaalaysan jiray, beerna wuu lahaa. xaaskiisaa guriga joogay, markaasaa waxay tidhi beerta xaggeeduu biyo nooga soo dhaaminaya. isla markiiba marka asigaa yimid wuu soo dhaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abubakar iyo cumar, wuuna ku farxay imaashaha ay u yimaadeen. wuxuu yidhi maanta adduunka ma joogo nin aniga iga marti fiican, maxaa yeelay dadkii ugu kheyrka badnaa baa maanta gurigayga igu soo martiyan buu yidhi. markaasaa wuxuu keenay timirta qeybaheedii ka kala duwan, mid bislaatay iyo mid habuuq ah iyo sidaasoo kale, iyo biyo qabow oo macaan, meel qabowna gogol buu u dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abubakar iyo cumar. timirtaa bay cuneen, biyaha bay cabeen, neefna waa u guuracay, marka neef arrina waa u guuracay. wuxuu nabiga yidhi markuu middada soo qaatay, mid oo irmaan ah ha noo goricin, laban ah ha goorici. marka hilibkii baa la cunay, badar baa la cunay, aad baa loo dhergay. markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam labadiisa saaxiib isagoo la hadlaayo, waxa guriga naga soo saaray waxay ahayd baah, haddana waxaan laabanaynaa annagoo timirta qeybaheedii kala duwan cunnay, biyo cabnay, hilib cunnay, dheregnay, nicmadan marka qiyaamada waa laysa su-aalayaa. ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم.
سؤالها مركه تلماما يعني سؤال تعداد النعم ويمويان سؤال توبيخ معها نعموين كإلهي وأدو مديس السيئي إنو إلهي نعم تنوع الصان إذن سيئي نعم تنوع الصان إذن سيئي قيامة صدى صوتك لإنو إلهي إلهي سؤال شو تلماما يتاوي يا نبي عليه الصلاة والسلام إيه أيها السؤال أي معنى كذب نبي عليه الصلاة والسلام وحوها نبي أردت لير بوها وحو فهمي من كان قيمها بدن أبي الهيثم إنو صنع السنين وحاد معه اللي يقولي قمر كي إيمانه ينبيه طامن بو أسيقه كمخنا أسيقه با محن إله داي قوشة لغاية أسيقه با بيه كيناي أسيقه با تمرت كيناي أسيقه با بنايف كي دورا عاي ما هيسو خاجل أو زوجدي سآن أهين هوش يقولي قنا ويبرونتا هاي أري با لفت علينا هاي بنتي با لغشة قينا هاي تمرتي زرعي با لغشة قينا هاي حواليش تديو شغالة قولي تعالى انت ووسي غير تاي وحو أركي مركة خادم الآن إني قولي كتشرته مركاسو نبي قيري عليه الصلاة والسلام هل لك خادم وخادم عليك مليه وحو نجعل نبي عليه الصلاة والسلام قفكي مالنهم أوال أقره إنو أنسيقنا محن إلى هرائي أوال أقره قفكي إحسان يواناك وصمعه إنو لم يكافئه أسيقنا إحسان كاي يواناك متكبضا أما لمدا إنه نبي عليه الصلاة والسلام يعني أسمى يا أيوج على صادر هذا إذا مركه وحيري خادم أديك ملاه قال وحيري أبو الهيثم لا مايا وخادم أديك ملاه وصدوا نبي فهمي وعي عليه الصلاة والسلام قال مركه صاوح وحيري نبي عليه الصلاة والسلام فإذا أتانا هدو نويم هذا صبي قفال دد لصو قفالي أو أدومنا هدي نوي ماذا فأتنا نوي ماذا اللي وحوي يا جهاد بل هذا يا مقدقاق بعض سعوده ورمر بعض سعوده هدي مركضت لصوق فعلا نوي ماذا نوي ماذا أدوم بانفسينا يا أو كو خادميو أو كو عابيو شغل كلك بتمعنا فأتي النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحالو كيني برأسين اللبا مضح باللوكين رأسينكو ليس معهما معودة ثالث من سدحات أصنعهم لبا أدون أوكليا أو من سدحات أصنع لجرم با نبي اللوكين عليه الصلاة والسلام أدون كنا مركو واقعي ومرتقات كهدا أسيقا نافكا أريقا يتمرتائي وحيالها وكم مرتقاتي هدي أدون كلابر برلي وحيسوق المماء مركا إحسانك وأسيق السمي إن كبلا بو نبي قرره وصمي ينكا أسيق لبا أدون أوكلي الله كيني مركا أدون من بدن ما لبا أدون ومد سدحاد وصن لجرين با نبي الله كيني فأتاه نبي وحاوي من مركا أبو الهيثم أبو الهيثم كيباي يمد وصوم مغلي أدون من إن نبي الله كيني عليه الصلاة والسلام وصوم مغلي أسيقنا أدون با الله بلنقار لبدي أدونه نبي الله كيني با الله بندقي ما قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحويري اختر دورو منهما الرأسين كان حق وذكرت الله لبدا مد دورو مد كاد أذيق الدورة تدبع القصير عيام أبو الهيثم مر كانين عقل بذنبه أحايا قال أبو الهيثم وحويري يا رسول الله إلهي رسولك سيو اختر لي أذيق إيه دور بويري أني جمد دوران عيا أديك إيد دور مت كات أديك إيد دور تون كاسي إجابة كتير تا كاسان قادان عيا قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي جوحي إن المستشار مؤتمر مت كلا تشري لا شوري وقف لا مني ما دامت يقولنا حلا أديك إيد دور أني مستشار كأجان نخضيوج ودي آمنتي وحنكو قصبنا هاي مركة متك أغفي عن إنكو إشاران كو قصبنا هايوج خذ هذا كان قاضو متك كان قاضو وحو مركة كو دورتي وصيع لنا فإني أني رأيته هذا جنبان أركي يصلي حال السيقو الدكاراي واستوصي درداراً كيغانا أقبل به هذاغان قبيدي سنة كو أقبل خيراً خيرنا كو أقبل
marka hadalkaan eeg waana maxallu shaahidka xadiidka baabka loo keenay yacni labadan addoon mid dooro markuu nabiga yidhi wuxuu yidhi adiga ii dooro markaasuu nabiga yidhi mustashaarka waa mu'tamar qofka marka wuxuu mustashaar ku noqon karaa in taladii loo soo bandhigo oo keliya maaha qofka inuu ku yidhaahdo oo keliya waxaan rabaa inaan kula tashado aan kula shuureeyo mawduuc noocaasaan rabaa inaan kaala shuureeyo maxaad igula talinaysaa qofka inuu sidaa ku yidhaahdo shardi maaha oo hadda asiga wuxuu yidhi ma og tahay saxaabiga ikhtar lii aniga ii toro hadduu masalan qofka ku yidhaahdo meel fulaan baan u socdaa labadaa dariiq baa jirto oo meesha loo maro dariiqey baad adiga ii dooraysaa ama dariiqey baa waddadey baa wanaagsan qofka hadduu ku yidhaahdo mustashaar baa tahay ha mustashaar baa tahay waa in markaa waddada wanaagsan ee la maro qofkaasi aad ku towfiqaysaa ama hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca dhabaashaha iyo hadday ahaan lahayd wada wanaagsanaanta yacni waxa weeyaan mar haddii qofka uu rabo inuu tilaabo qaado tilaabadaa uu rabo uu qaadana uu wax kaaga ogeysiiyo inaad adiga towjiiso oo sida sabaabka aad ku towjiiso mustashaarkaygaa tahay xataa hadduusan ku dhihin marka ninkan hadda ikhtar lii buu yidhi ii doon sidaasuu marka nabiga mustashaar ku yahay markaasuu yidhi qofka mustashaarka ah waa la aaminay waxaana waajib ku ah mas-uuliyadda inuu guto oo ammaanada ah marka aniga kan qaadaan ku dhihi lahaa buu yidhi haddana waxaan u dhahayaa buu yidhi waxaan arkay asigoo dukanaya addoonkan addoon ahlu khayr oo ahlu salaad ah waayo oo ilaahay ku xeran haa marka qofka markaad adigu tala siiso inaad u sii caddayso weliba taladaa aada siisay waxa ay ku wanaagsan tahay sidaa iyo sidaa inaan yeelo ama sidaa iyo sidaa inaan yeelo maxaad igula talinay hadduu ku yidhaahdo sidaasaan kugula talinaya waayo sidaan waa laga habboon yahay sidaan baa habboon waxayna sidaan ku habboon tahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa in la yidhaahdo waxa adiga aad ku rajaxday nuqdada adiga aad dooratayna inaad u sii sheegto dayib aad u sii caddayso nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa u sii caddeeyey wuxuuna yidhi waan kula dardaarmayaa kheyr baan kula dardaarmayaa addoonkan inaad wanaajisaan kaala dardaarmayaa dardaarankaygana aqbal oo kheyrka aan kaala dardaarmay addoonkan maxaan idhaahday kula dhaqamo meeshaan marka wastawsi bihi khayran khayranta hadda waa iska nakiro ma dhihin nooc mucayan ah ma uusan sheegin yacnii cuntadaad siinaysid cunto fiican ha naqato ma dhihin ma dhihin shaqada aad ku qabanaysid shaqo culus iysan naqanin oo shaqa asiga uu ka bixi karo ku qabo ma dhihin ma dhihin labiskaad siinaysid iyo dharkaad u xiraysid dhar wanaagsan ha ahaado ma dhihin si caam ah ayuu u hadlay marka wanaagoo dhan baa dardaaranka soo hoos imaanayo wastawsi bihi khayran bu oo min kulli jaanibin ah idan marka khayrkaas oo nabiga uu kala dardaarmay addoonka baa wuxuu noqday khayr ballaaran buu noqday oo macnihiisa uu ballaaran yahay zawjadiisii marka iyadoo ka ambaqaadayso dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam fahantayna dardaaranka nabiga macnaha qoto dheer oo maxaan idhahdaa dardaaranka uu sameynayo iyo fiqhiga ku jiro dardaaranka iyadoo fahantay danaheeda gaarkana aan eegaynin taladay siisay bal eeg markii addoonkii uu soo qaatay uu guriga keenay uuna u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi fa qaalat imra'atuhu abilhaytham zawjadiisa waxay dhahday maa anta adiga ma tihid bibaaliqin mid gaaraayo maa gaaraayo qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama fiihi cabdigan uu ka yidhi ilaa an tuctiqahu cabdigan inaad kuraysid maaha maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam wastawsi bihi khayran uu ku yidhi dardaarankayga aqbal oo addoonkan ku aadan khayrna ku aqbal hadduu nabiga ku yidhi waxaa ila haboon bay tiri inaad xurayso wax ka fiican ma jiro addoon in la wanaajiyo haddii la rabo wanaajintaas midda ugu wacan waxa weeyaan in la xureeyo addoonnimada laga saaro saasaan aniga kugula talinayaa marka waxaa meesha ka muuqanayso zawjo raadiyad ah oo ahlullaahi ah faqiihad ah
daacadah inay ahayd abul haytam zubeyr way u baahan tahay adoon u filmeeyo xoolaha shaqo ka qabto shaqooyinka kale oo guriga ay uga baahan tahay qabto beeraha shaqo ka qabto oo guriga waa u baahan yahay khaadim siduu nabiga soo fahmay calayhi salaatu wasalaam haddana danaheedi waxay ka horumarinay dhaqangelinta dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macno badan shamlinayo macnaha ugu wacan oo ugu sareeya inay qaadato taasay ka horumarinaysa in badan oo marka zawjaadka ka mid ah ma eegaan waxaas danahooda gaarka unbay eegaan zawjkoodana uguma cabsadaan waxyaalo ilaahay caragelinayo inuu sameeyo si ay danahooda u gaaraan waxaa suuroodo inay zawjka ku qasbaan wax rabbulcaalamiin ka caragelinayo zawjka inuu sameeyo culays asiga uusan xamili karin inay saaraan meeshaad doontid maxaad idhaahdaayo umar sida aad dantaas aduu igu qaban lahay geed dheer u fuul ama geed gaaban u fuul ama soo dhac ama soo xad waxba igama gelin sidaasaa rabaa aniga inaad wax ii yeesho kale inay dhahaan in badan oo zawjaadka ka mid ah laakiin gabdhaha saxaabiyaadku waxay ahaayeen dhinaca kale gabdho wax ka ega ayay ahaayeene danaheeda gaarka iyo baahideeda waxay ka hormarisay wanaagga nabiga uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam macaaniyadiisa oo ballaaran macnaha ugu sareeya inay ka qaataan taasayna zawjka ay kula talisay qaala markaasaa wuxuu yidhi abulhaytam fahuwa cabdiga catiiqun waayo mid la xoreeyey khalaas sidii baa addoonka lagu xoreeyey arrintii baa marka nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam abulhaytam iyo zawjadiisa tilaabada ay qaadeen arrintaasuu marka nabiga ka warbixinayaa calayhi salaatu wasalaam fa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu yidhi ina allaaha ilaahay lam yabcath ilaahay ma soo saarin nabiyan nabi ma soo saarin walaa khaliifatan khaliifna ilaahay ma soo saarin yacnii ilaahay qof wilaayo uma dhibin oo madaxnima intay doonto wilaayada ha la ekaato ama qofka nabi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xataa zooj ha noqdo zoojka naftarkiisa xaaskiisa iyo caruurtiisa ayuu madaxweyne u yahay wilaayaa ka saaran halkaa markii la fiiriyo ilaa welahu waxaa u sugnaaday kaa ilaahay uu soo saaray bidaanataani laba wadaay hoosaa bidaanatun bidaano ta'muru waxay amreehu asiga bilmacruufi wanaag bay amri wa tanhaahu can ilmunkari bay ka reebi wa bidaanatun bidaano kalene laa ta'luuhu kama gaabinayso khabaalan fasaad kama gaabinayso waman yuuqa qofkii laga dhowro bidaanata suu'i xumaanta wadaay hoosaadkeedii laga dhowro faqad wuqiya mankaasi waa la dhowray buu ishaarayaa marka abulhaytam ibnu tayyihaan zawjada wanaagsan oo ilaahay uu ku arsaday zawjadaada ma ogtahay bidaanadaada waayo wadaay hoosaadkaaga waa bidaano waxaa la yidhaahdaa qofka saaxiibkiisa gaarka ah ee sirtiisa iyo xogtiisa ka maqo waday hoosaad baa la yidhaha la taliyahaaga gaarka ah bidaanaa la yidhaha nabi ilaahay ma soo saarin khaliif ilaahay ma soo saarin ilaa laba bidaano unbay lahaa labadaa bidaano marka midna waxay fareen macruufkay fareen midna munkarkani way ka reebi midna maba ka gaabinaysaba fasaadka ma gaabinayso haddii marka qof mas-uul ah aad tahay la taliyahaaga hadduu xumaado eber waa qofkii marka laga dhooro yihi la taliyaha xun qofkii laga dhooro waa la dhooray qofkaa asiga khatartiisa iyo halistiisii waa laga dhooray laakiin markii qofka bidaanadiisii ay xumaato ama bidaanada xun uu raacaya asiga haddii aad la taliya ka dhigto qof afkaar munxarifaa aaminsan haddii aad la taliya ka dhigto qof dhigcaba haddii aad la taliya ka dhigato qof dilaa haddii aad la taliya ka dhigto aad ka dhigato qof aan naxariis lahayn wax kale ku fari maayo dil iyo dhigcabid buu ku farayaa halis badan iyo khatar badanna way ku gelinayaa idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii laga dhowro bidaanata suu qofkaasi waa la dhowray buu yidhi xadiidku marka waa xadiid saxiixa imaamu tirmidi baa saxiix yeelay maxalu shaahidkiisana waxa weeyaan qaybtii ahayd ina almustashaara mu'taman lafdiga xadiidka ku sugan buuna alimaamu albukhaari uu tarjamo ka dhigtay baabu lmashuura haadaa kani baabu lmashuura
wada tashiga baabkiisii waayo. Baabkii hore wuxuu ahaa qofka lala tashaday waajibka saaran buu ka hadlay. Kana waxa weeyaan la tashiga naftarkiisa. Haa, yacni qofka insaanka ah ma aha waxyaalaha soo wajahayo, umuurta mushkilada soo wajahayso caqligiisa oo keliya inuu ku wajaha maaha, oo u baahan dadka inuu kala tashado. Umuurtu way kala duwan tahay. Waxyaalaha waxaa jiro wajhu sawaabkooda uu iska muuqdo oon kaaga baahnayn inaad cid kala tashato. Waxyaalaha marka oo wajhu sawaabkooda uusan muuqanin waxay u baahan yihiin inaad ka talageliso dadka waaye aragga ku ah arrinka, khibraddana u leh inaad ka talageliso. Marka la tashigaas waa wax shareecada Islaamka ay farayso. Waxaa laga yaabaa aragti adiga kaa maqan inay ku jirto walaalkaaga adiga aad la tashanayso inay ku jirto. Idan marka shareecadu aad bay u faraysaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la amray, washaawiruhum fi lamri baa la yidhi, saxaabada la shuuray oo talada kala shuuray. Waxyaalaha waxyiga uusan ka soo degin sha'nigoodi saxaabada waa ka talagelinayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagana marka waxaa la dareensiinayay talada inay wax ku leeyihiin, oo nabigu uusan ahayn qof dictator ah siduu isaga rabo oo keliya wax yeelanayo inuusan ahayn, talada inay wax ku leeyihiin in la dareensiiyo lala shuureeyo. Halkaana marka waxaa ka soo baxayso afkaar wanaagsan baa ka soo baxayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka waxaa loogu talagalay in lagu daydo dhaqankiisii. Marka dadka asiga ka dambeeya ee ummadda hogaamin doonana go'aamada inaysan ayaga iska qaadanin, ee dadku ay ka talagelayaan, ay shuuro sameeyaan, ee la rogrogo mushkiladaas sida lagu wajahayo iyo sida sawaabka ra'yiga ugu fiican oo sawaabka toosanne in meesha uu ka soo dhexbaxo marka ra'yigaa sawaabkana la qaato. Shuuradaa marka miisaaniyad weyn bay shariicada ku leedahay, aad bayna shariicada u faraysaa. Taa buu tilmaamayaa marka adab weyn oo shariicada aadaabteeda ka mid ah bay maqanaysaa iyada. قال المؤلف مؤلف كوحير أبو عبد الله حدثنا صدقة بن الفضل بانو ورمي ثقة إمام قال وحير صدقة أخبرنا ابن عيينة سفيان بن عيينة أنه خبري ثقة حافظ فقيه حجة عن عمر أيون ورمي عمر كو ابن حبيب ثقة حافظ عن عمرو بن الدينار بن أنه ورمي ثقة ثبت من التابعين قال وحير عمرو بن الدينار قرأ ابن عباس باولو أخريي وشاورهم أيوه ذكر الله الشوري نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم أي في بعض الأمر في بعض الأمر مركة والتفصيل وعبد الله بن عباس أولي وحول بماها إلى أمر يوم ذكر لك الشرع وحيارا عن شروع وحنين باجر وحيارا وحيقا كهر لي باجر wixii waxyiga uu ka hadlayna shuuro uma baahno. Marka washaawirhum fii bacdi alamri markuu leeyay fii bacdi alamri aayadda ka mid ma ah, ee waa tafsiir oo cabdullaahi ibni cabbaas uu aayadda ku fasiraayo. Fii bacdi alamri talada qaarkeed saxaabadaada kala shuuray baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'idayso aaraadoodii iyadoo qulubtoodii la dibiyeelaayo ee a'imada adiga kaa dambaysana inay la shuureeyaan dadka ummanada ah umuurtana maxaan idhaahdaaye khibrad badan u leh waayo aragnimo badana u leh. Marka waxaa shardi ah arrintu inay noqoto arrin u baahan wada tashi ooga baahan dadka in lagala tashado u baahan. Dadka lagala tashanaya ayaguna waxay ku xiran tahay mushkilada markaas jirto ayay ku xiran tahay. Dadka ahalka u ah khibradda u leh waayo aragnimada u leh baana lagala tashanaya. Arrin u baahan injineernimo iyo dhisma hadday tahay arrin qof dhakhtar ah lagalama tashanayo, ee qof yaqaano shaqada yaqaanaa lagala tashanaya khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda. Arrin marka xiriir la leh xoolaha caafimaadka xiriir la leh qof injineer ah lagalama tashanayo, ee qofkii caafimaadka takhasuskiisa uu ahaa waayo aragnimada u lahaa qofkaasaa lagala tashanaya. Arrin marka oo diinta xiriir la leh markay tahay qof dhakhtar ah lagalama tashanaye nin wadaad oo shariicada yaqaanaa lagala tashanayaa oo kale. Marka arrinta iyadana waa la miisaamayaa, dadka ahalka u ah baa lala aadayaa. Marka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa ilaahay yidhi. Sidaasay marka ay arrintu naqanaysaa. Atharkan marka waa athar saxiix ah. Tayib,
قال المؤلف مؤلف كوحيري أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري عليه رحمة الله حدثنا آدم آدم بانور رمي آدم وابن أبي إياس العسقلاني ثقة عابد قال وحيري آدم حدثنا حماد بن زيد بانور رمي حماد بن زيد ثقة ثبت فقيه عن السري حق يونغور رمي طيب سري بن يحيى بن إياس ثقة أخطأ الأزدي في تضعيفه إمام الأزدي بأن كان ضعيفي وأنا كنت فيالي لأن كان ضعيف معه ثقة أخطأ الأزدي في تضعيفه عن الحسن حسن حقي ونغور رمي حسن البصري وياني من ثقات التابعين قال وحيري حسن البصري والله أن كنت أرتي مستشار قوم قوم قد ظهر ما يسق سورين إلا هدوء قومك ولهنوني لأفضل ما إلى أفضل ما بحضرتهم حضر ذو ضوحة قصوغا كان غفظ لك بضنبا لغهنوني ثم تلا حسن البصري وحو أغريي وأمرهم أرنك وذا الصورة وذا تشويا وذا تشغو بينهم أيها تحضر أهار حسن البصري هذا الذي سعجائب إلى آية أقواشي سوحال غط الماما كأقوال الأنبياء أوكل إنا يا هاي أنبياء السلي أهد الجرين أوكل أهد الجرين مركة وحويري قام ما إيسان شورينين وما إيسان وذات الشنين قبل أو ويلي إلا هذا يقام وذات الشي أي سمايين هدو ولهنوني يبو إلي قام محل وهنوني لأفضل ما بحضرتهم يعني إلى أفضل ما بحضرتهم وحا ميسك أصارك قطيادة أما مشكلة مركا ميزك أصارا أو حضرات وضا تالا مدى إذا أغفض لغا بادان سيدا أغفض لغا بادان ووعن قوشة أي كتر تالوه هنونيي قوم حدى يميل وضا فريستين سيدا عدنما أي أغا وضا حدلين أرنتا كده حيسو أين وجهين سيدا ووعن ونكسن أفكار تودي أروريين وحالوه هنونيي سيدا أي قوشة دا كتر تو مصلحة وضا أي كتر تو حسن البصري مركا وضو أقريي وأمرهم شورى صحابة بالو أمانة يا أركا مركز شورى نبي قوال أمري وشاورهم في الأمر بالليل صحابة نوالو أمانة يوم وأمرهم شورى بينهم بالليل كل كا تلوين كإن سدى صوخ للو وذاب آد بي مهم أوتا مثل بمال أمركا عداد أدوه لن ملحوين أعطاه دل نن أدهو قامرين سي إن أد معناها أرنتو أتكبك تشورى أتكبك توضى التشري ذات داعب أه وأقون له ومحن إرهدائي والدنيين أه إنا الأدوه كذلك الله تليال لكن ذاتك كوبة أبوح المركز أديك الله تليال أتكذلك مقبولي سنس ذات أديك كا أقوم بضن كا خبرت بضن كا وهي أنك سنبع الله تليال لغنك تا سيئة يكون توجيهيا خلالاتك أديك أتكون دعي سيدنا إكا أغحليا لكن ذات أديك كاليتو مركز أبوه وحكذلك سيد معناها سيدات أديك ربتدهم أي أيقنا أؤيدان آخر كا مركا واحد نقدون تا فاشل بار نقدون تصاص واي معنى أثر كا مركا سجنة وأثر صحيح باب إثم من أشار على أخيه بغير رشد هذا كان باب إثم من قف ذنب بسبب السوء من كو أشار إشاري من كا على أخيه وللكي بغير رشد هنون غير كينا أو إشاري ترجمة ذا محيون غني ساتي هوري مستشارك مؤتمن ويا لسويه ترجمة حكتين وحي اهد صورة ان لسمي انا مهمت هل كان يحلوغا هدلا يا قفك مستشارك اهو او للسوري لآميني واجب كسارا انو يهي انو ضاعت كنق ضار انتا لغا لسوري هدو ضاعت كنق ضار وحويان وحونقان يا قف ذنبيلا ايو نقان دانا كلي إيو مصالح كلي خيانة أديك كوكو أهدو سمي أسيغا أما أو كوكولة تليو أسيغا أجددي سأي تايين أدوك فاشل نقطو أما أوجد كوكوريدو وحو نقانا يا قفك سيقف ذنبي لا أيو نقانا يا ذنبي بو كود عاي شرعيغا مو أقولا ودبيعات آد أولي داتو مستشارك مؤتمن واي قفك آميني مخيانة سيدا الصحدة أيو قفك كو إرشادين عياوه هدي مركا او خيانه سميانه
إلهي وكجع عرونا يا ذنبيلو نقنا يا تاسو مرك باب كان أسيرنا أقتل ماما يا سدى سامرك أبواب تا يسكر على عسين يسكر حرين قال المؤلف مؤلف كوحيري أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري عليه رحمة الله حدثنا وحى نور رمي عبد الله با نور رمي عبد الله قاصو ابن يزيد يزيد ابن كيساء عبد الله بن يزيد القرشي ثقة فاضل قال وحير عبد الله حدثني سعيد بن أبي أيوب بائي ورمي ثقة ثبت قال وحير سعيد حدثني بكر بن عمر بائي ورمي صدوق عن أبي عثمان مسلم بن يسار بائي ورمي مقبول عن أبي هريرة بائي ورمي رضي الله عنه قال أبو هريرة وحير قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحير من تكور علي قفكي أنيغا إغشيغو ما لم أقل وحانا أنيغا بهن فليتبوأ وديار جروبا مقعده مكان فرده سوء ديار جروبا من النار النار حقي ينوغا ديار جروبا قفكي أنيغا إغشيغو وحانا أنيغا بهن قطر ويا سداس نبيغا يريئي له عليه الصلاة والسلام وحين وحانا أنيغا بهن أيهن قفكاس نار تمسو كفريسان لحي أي ودي يارجروبا يا الله محايا لبين تنبغ لغشيغا عليه الصلاة والسلام لم ادماء بين تقف عادي لغشيغا لم ادماء وحا النبغ يري ليرا شرع با الله عركايا دين با الله عركايا والا قادنا يا دين أهم با الله قادنا يا والا دقن قلنا يا مركا وحاويان وحاكرنا لنا يا هلس يا قطر با كرنا لنس إذا مركا قفكي أنيغا إغشيغا وحانا أنيغا ديهن وأهل النار هكوتا لقارو وهو ديار قارو وماشو نار تكييلان لحاو وما نستشار قفكي لشورة يهومن كأخوه ولد أخاصو المسلم مسلم فأشار إشار من كعليه أخا بغير رشد إلى غير رشد هنون غير كينا وإشار فقد خان من كأسه أخي موخي عليه على جاهي كما شروا قفكي ولالكي سمسلم كأوله الشراء ما أركيسا أوي له رمحا حبهم أرنكا سليبا كيلا أقشار وحن صحيحين وأنا أقصوني هاي تلمان تقصينا إني سن صحيحين لكن إنك أمبو الله ربانين وفاشل وخياني إنك أسليب وذنبيل قفك أسليب صاصو نبي الله عليه الصلاة والسلام وأنا أمانة لوردي بيجودن وياي مستشار بالله دقي دد نمال لك السر هذه فكر في صلاة احترامي وحالي رمحات أروح تلقي سبالة أمانة وين باللوردي سر بالو أمانة خصوصية لو أمانة وحياة أمانة ذا إنه بتوس النظيف أهنا وبوت رأي الصباب كا إنه الشجع أي أو إله سبحانه وتعالى وفهم سيئي هذه المركز هذا الصواب كأولين عمره كنت لقلنا أولي إلى معنى وخيان وسمي غفك أسيقا من بيلوية إله سبحانه وتعالى أريك ورغع روانا وأنا محل شاهد كحديث كقيرتا ويا ومن أفتي غفك لو جبابه فطي جباب بغير ثبات حج اللعان لو جباب فإثمه ها ذنب جيسي على من روح دشيو أهل من كو أفتاء أفت وضيع أجبابي هو من كي أجبابي ومسألة هدار يا علماء محن إرادة يلحق يفتره ددك مفتياشة مسائش الدين يقلون الدين علماء جواب تكب عنا يا مسائش الدين يا خطر وياك إني جوابت هذا السجائر عليا محايا لي وحقيقها الله شرع بي أيقها الله هذا الاسكعال هي رأي ما أرأيكها الله وشرع قلت مسألة ذا مكة أروه الجباويس وإنين خطها مسألة وعليك الشاب وسكادر مسألة هي أكبر قطر قطر إنين وحي رو شكي أنا وحي رو إشكال هذو المسألة ذي كاقر وين أنت هذا مسألة وصوفي لنا عيب ما هو وصوفي لنا لعنا
waxay muujinaysaa nin ahlu cilmi inaad tahay, nin aan iska hadlaynin inay inaad tahay, oo hadalkaagana uu yahay hadal meel ku salaysan inuu yahay bay muujinaysaa. Haddii marka waan soo fiirinayaa aad ceeb u aragto oo aad jawaabti ku degdegto oo jawaabtiina ay tahay jawaab qaldan, qofka aad jawaabta siisayna wixii sharci ahaan buu u qaadanayaa, arrintaas marka dembigeeda adigaa yeela, arrintaasi dembigeeda adigaa yeela. Marka dad badan oo astaamihii culimmada wata ee caamada ay ku tirinayaan culimmada, culimmadana ay caamada ku tirinayaan, dadka sidaasoo kalaa ummadda qasay oo jahwareeriyaya oo jawaabo qaldan intay ummadda ay siiyaan baa maxaan idhaahday wadaad baa yidhi bay caamadu iska dhahayaanoo kaleyaan. Wadaadku ma aha inuu cimaamo qaadanayo ama macwiis xaqanta loo keliya maaha. Idan marka waxaa loo baahan yahay kuwa ahlu cilmiga iyaguna inay xalaal miirtaan, inay xalaal miirtaan. Midda kale, waddankana markii la fiiriyo madhabka shaaficiga baa waddankan maxaan idhaahday bees u ah wadaadada masaa'isha iftoonaya fatwadooda inay ku beesgareeyaan madhabka shaaficiga, ummaddana ay ka daayaan khilaafka iyo muranka ay ka daayaan. madhabkan acdalu lmadaahib waayo jawaabahooda inay israacaan. haddaan aniga madhabkan ku jawaabo adigana madhab kale aad ku jawaabto, kan kalena madhab kale uu ku jawaabo, culimmadu way jahwareeraysaa. waxay leeyihiin yani caamada aan idhaahdo caamadu way jahwareerayaan, culimmadiiyaaba aan is-ogoleen ama ay iswaafaqsaneen. saasay leeyihin. haddii nin naagtiisa saddex ku furay oo aniga aan dhaho ee naagtaasu way kaa furan tahay, adigana aad dhahdo saddexdii halbaa laga soo qaadaya, waa mushkilo weeyaan. oo caamiga marka adiga jawaabtaaduu raacayaa asiga, laana dantiisa jawaabtaaday ku jirtaa mugtay, asiga naagtuu rabaa mugta, yaa dantiisa jawaabtaaday ku jirtaa. wadaad baa idhahayuuna daliilsanaya asiga, yaa wadaad baa idhahayuuna daliilsanaya, ayadoo la ogsoon yahay afarta madhabood hal madhab oo masalada qabto aysan jirin oo kale. ayib, baabu taxaabi bayna annaas, haadaa kane baabu taxaabi ee isjeclaysinta baabkooda waay bayna annaasi dadka dhexdoodana la isjeclaysiiyo. qaala almuallifu muallifka wuxuu yidhi abuu cabdillaahi muxamed bnu ismaaciil albukhaari calayhi raxmatullah, xadatanaa ismaaciil bnu abi uweys baa noo warramay saduuqun, qaala wuxuu yidhi ismaaciil bnu abi uweys, xadatanii akhii walaalkaygaa ii warramay cabdulxamiid ibnu cabdillaah ibni abi uweys baa la dhihi jiray, thiqatun can sulaymaan bni bilaal buuna iga warramay, thiqatun imaamun can ibraahiima ibni abi usayd buu iga warramay, saduuqun can jaddihi ayuuna iga warramay, jadkaasi lama garanayo, laa yucrafu lakinahu min kibaari taabiciin buu ka mid ahaa, can abi hurayra radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi walladii macbuudkii aan ku dhaaftay nafsii aniga nafsadeeda biyadihi awooddiisa ay ku sugan tahay, laa tadkhuluu geli maysaan aljannata jannada geli maysaan xataa tuslimuu ilaa aad ka islaantaan, allaha nafsadeeda gacantiisa ay ku sugan tahay aan ku dhaartay janno geli maysaan ilaa aad ka islaantaan, walaa tuslimuu mana islaamaysaan xataa taxaabuu ilaa aad iska jeclaataan, wafshu salaama salaanta faafiya taxaabuu waad isjeclaanaysiinay salaanta faafiya, asbaabta maxabada dhalisa salaantaa ka mid, wa iyaakum idinkan idin digayaa waalbuqlata isnaceebkana waa u digaya, isnaceebka iska ilaaliya, isjeclaada oo midooba, fa innahaa buqlada hiya buqlada alxaaliqatu waaye mid xiirayso, waxbay xiirtaa, isnaceebku ma fiicno, horumarna lagu gaari maayo. haa laa aquulu aniga dhihi maayo lakum idinka idin dhihi maayo taxliqu buqladi waxay xiiraysaa ashacra tintay xiiraysaa idin dhihi maayo, walaakin taxliqu buqlada waxay xiiraysaa addiina diintii bay xiiraysaa. haa taana marka iska ilaaliya oo ka fogaada. qaala almuallifu muallifka wuxuu yidhi abuu cabdillaah muxamed bnu ismaaciil albukhaari raximahullah, xadatanaa muxamed bnu cubayd, muxamed bnu cubayd baa noo warramay saduuqun, qaala wuxuu yidhi muxamed bnu cubayd, muxamed bnu cubayd ibni maymuun baa la yidhaah marxaban, qaala wuxuu yidhi muxamed bnu cubayd xadatanaa anas bnu ciyaad, anas bnu ciyaal baa noo warramay abuu xamza alleyki thiqatun can ibraahiima ayuu nooga warramay, ibraahiim ibni abi usayd almadani ninkaasuu nooga warramay. haa mislahu, meeshaas aad isaga fiiri,
rabaa Anas ibn Ciyaal wuxuu wariyay mithlahu mithla xadiithi Sulaymaan Sulaymaan ibn Bilaal xadiithkiisa xadiith la mid uu wariyay sanadkii hore bal eeg marka Imaam al-Bukhari wuxuu ka qaaday xadiithka sheekhiisa Ismaaciil ibn Abi Uwais Ismaaciilna wuxuu ka qaaday walaalkii Cabdul Aziz ibn Cabdillaah ibn Abi Uwais asigana wuxuu ka qaaday Sulaymaan ibn Bilaal Sulaymaan baa marka Ibraahim ka sii qaaday meeshaan marka Muhammad ibn Ubayd ayuu ka qaaday Imaam al-Bukhari asigana Anas ibn Ciyaal buu ka qaaday Anas ibn Ciyaal baa marka Ibraahim ibn Abi Usayd ka qaaday Ibraahim ibn Abi Usayd kii horene Sulaymaan baa ka qaaday Ibraahim halkaana marka Anas ibn Ciyaal baa Ibraahim ka qaaday marka Anas ibn Ciyaal baa wuxuu mutaabaceynayaa Sulaymaan ibn Bilaal ayuu mutaabaceynayaa xadiidka marka waa kii hore marka wuxuu u keenay taqwiyo xoojin oo macnaha sanadkii hore uu xoojinayo ayuu xadiidka u keenay باب الألفة أيسك يراد هذا وبالله توفيق والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم